gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga wadani ee gobolka Togdheer Maxamed Cali Suudi oo wareysi gaar ah siinayay telefishinka caalamiga ee Aerial TV ayaa ka hadlay doorka ay dhalinyarada Soomaaliland ku leeyihiin xisbiga wadani waana kan gudoomiyaha Suudi oo faahfaahinaya arintaasi dawladdi hore ee Soomaaliya Soomaaliland inay aad iyo aad u hooseysay doorkoodu muhiimad weyn aan la siin jirin dalka xilalkiisa iyo dhaqdhaqaaqa ugu badan inta ka socda waxaan baa isku koobi jiray oo intii ka soo shaqayn jirtay dawladdi hore haday tahay dawladdi Soomaaliya siyaad bare iyo wixii ka dambeeyayba laakiin xisbiga wadani wuxuu muhiimad xoog iyo xoog asinaya dhalinyarada dhalinyaradu waa xoogga koobaad ee isbeddelka sameeya horumarka sameyn kara saameynta iibgeyn kara Soomaalinimada iibgeyn kara oo daafaha dunida ka iibgeyn kara tusaale ahaan dee adigu wiil dhalinyaro aba tahay waxaad ka qayb qaadanaysaa dee horumarkii dalka sidoo kale dee xisbiga wadani 130 wuxuu u qoondeeyay in uu door muhiim ah siiyo dhalinyarada waxaad ka warhaysaan meel wadoornahayba xogeyaasha ugu muhiimsan xisbiga ama taayirada ugu waaweyn ku dhaqaaqayaaba inay yihiin dhalinyaro haday tahay xagga kaambeynka haday tahay xogeyaasha waxaabayna oran karnaaba 150 hadda xisbigu isagaan dowladba gaadhin ayuu cududii dhalinyarada kaga shaqaysiiyey oo ay shaqeynaya tusaale ahaan oo kale haddii la magacaabo toban wasiir in 3 ama 4 ay noqdaan dhalinyaro maxaa idinka qorsheysan inaad dhalinyarada u qaban doontaan markuu xisbiga haduu xisbiga ku guuleysto talada dalka waxyaabaha qorsheysan kolley xisbigu wuxuu leeyahay deebu oo barnaamijkiisa xisbiga lagu soo bandhigay run ahaantii beejaj fara badan oo aan filayo beejajka ugu badan ee buugga waxaa ku yaala Maxamed Cali Suudi gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga wadani ee gobolkani Togdheer hadalkiisa si wata ayaa fariin ku aadan qaadashada kaarka codbixiyaasha u diray dhalinyarada gobolka Togdheer iyo guud ahaanba taageerayaasha xisbiga wadani qaadashada kaarka codbixiyaasha doorashooyinka ayaa ka socda gobolka Togdheer maxaad ugu baaqaysaa dhalinyarada gobolkani Togdheer gaar ahaan dhalinyarada xisbiga wadani gobolka Togdheer alxamdulillaah meel fiican bay maraysaa horta kaar qaadashadu oo intii ugu badnayd gobolka meel fiican bay maraysaa marka reportkii commission ka ino eegnay dhalinyarada gobolka Togdheer waxaan ugu baaqaynaa in dee gobol gool baa loo tartamaya oo waxa loo tartamaya degmo dee in ay kaarka qaataan oo qofka kaarka qaata wuxuu masiirkii dalka ayuu ka qayb qaadanay ugu dambeyntii gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga wadani ee gobolka Togdheer Maxamed Cali Suudi ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee ku dirsan deegaanka Darar Weyne ee degmada Ceelaf Weyn ee galbeedka gobolka Sanaag dirirtu ku dhex martay halka muslimka ahaa ee Soomaaliland riska ahaa ee inaad tagayso ahaa ee jifooyinka yarare hoose ahaa waxaan leenahay dagaalka inaga joojiya dagaalku xal ma aha dagaalka wiil baa ku dhintaa wiil ku dhasho nabadda inaga u baahan iyadoo nooma baahna marka waxaan ku baaqayaa xukuumadda iyo culimada iyo waxgaradka ee waayeelkaba inay iyaguna dhex galaan oo arrinta xalkeeda ay raadiyaan ayaan ugu baaqayaa iyaguna ay dagaalka inaga joojiyaan imika dalku meel aad iyo aad u fiican buu marayaa waynu ka soo gudubnay waqtigii dagaaladii iyo isqabqabsigii xalka waxa looga fadhiyaa xukuumadda meel kasta oo xalkeedu uu galo inay gasho ay xaya wuxuu haday tahay golo degan haday tahay mid baarlamaan iyo haday tahay mid madaxweynaba intaba uu ka qayb qaadanaya marka waxaan ugu baaqaynaa dhalinyarada gobolka Togdheer inay kaarka qaataan dhamaantood Abdullahi Maxamuud Muuse Xudeyfi Aerial TV Burco